beesha deegaanka qulujeeda ayaa waxaa dhowaan ay magacaabeen suldaan cusub oo deegaankaasi beesha degtaa ay yeelan doonto isaga oo islamarkaasina lagu dhawaaqi doono xilliga la caleeman saari doono suldaanka xilli aan fogeyn. waxaa warkan halkaasi ka soo diray ama magaalada booramana nuux cumar kadiye. kadib markii uu geeriyooday allaha u naxariistee suldaankii hore ee beesha ududhaxaadka u ah deegaanka qulujeed suldaan cilmi hoobla cilmi kabaal, isla markaana oday dhaqmeedka iyo uqaasha deegaankaasi muddo 4 cisho ay fadhiyeen deegaanka qulujeed, waxa ay suldaan ugu doorteen rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya suldaankii hore wiil uu dhalay oo lagu magacaabo suldaan axmed cilmi rooble fure kabaal. waxaana sidoo kale la shaaciyey muddada caleemasaarka suldaanka cusub ee beddeli doona suldaankii hore ee beesha cudub dhexaadka u ah deegaankaasi qulujeed waa kuwan cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi qulujeed oo arrimahaasi ka hadlaya. anigoo ah cismaan kaamil abbakar, ahna afhayeenka guddida guurtida ee reedul cismaan, waxaan halkan ka shaacinayaa maanta go'aankii ay u fadhiyay guddidu muddo bil ah wixii natiijo ka soo baxday. intaa kadib waxaan halkan ka sheegayaa maanta oy bishu tahay 17-ka bishii 9-aad 2015-ka suldaankii haynu intaa u fadhinay oo magaciisu yahay suldaan axmed cilmi rooble. bil ku dhow ayaan shiru fadhinay kaasoon ku lafaguraynay maadaama uu dhintay suldaankii beelweynta reer dudub cismaan muddo 4 bilood ka hora. waxaan ka baaraandegaynay oon ku lafaguraynay hoggaankii cusbaa ee kaalintii suldaankii hore ka baxay buuxin lahaa ayaan muddo bil ku lafaguraynay. kolkaan dhinac walba ka eegnay ee dhinac walba ka lafagurnay waxaan soo xulannay oon wixii saaray aanu soo xulannay suldaan axmed cilmi rooble. iyaar maantaanu magacownay suldaan kusoo dhawow suldaan, waxaan kugu dooranay oo kugu hambalyaynaynaa dadkaaga inaad wax u qabatid ilaahayna oo kula qabto. uu ka dambayn doonaa imika waxa weeyaan waa muddo bira kadib ayaa la caleema saari doonaa suldaanka iyadoo meel walba laga looga iman doono. iminka se waan shaacinaynaa inaan loo doortay suldaan caleema saarka inaa u dambeeyo. waxaa kaloon u sheegayaa dalka iyo dibaddaba dhammaan dadkaa suldaanka u yahay inay la shaqeeyaan oo ay si fiican u soo dhoweeyaan kana soo qayb galaan xafladda. waa nuux kadiye, Somali Cable TV, magaalada Burama.